KNN kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaad durida ka dhacay waa maalintii Isniin ah taariikhdu ay ku beegantahay 22ka bisha 22aad ee December sanadka 2020ka waa maalinta 316aad ee sanadka 10 cisho ayaa ka arsan sanadkan dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamida maanta oo kale sanadkii 2009kii gudoomiyaha baarlamaanka xilligaas shaqeynayay ee Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa ka badbaaday isku daydil kadib markii miino loogu aasay meel u dhow gurigiisa gudoomiyaha iyo darawalkiisa ayaa dhaawacmay halka mid ka mid ah ilaaladiisina uu dhintay maanta oo kale sanadkii 2013kii xildhibaanadii baarlamaanka xilligaas shaqeynayay ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyeed leh ku ansixiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilligaasi ee Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed maanta oo kale sanadkii 2017kii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday in waxda biya lagu waayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib markii maxkamaddu ay fadhiisatay kiis loo haystay maanta oo kale sanadkii hore 2019kii xilka maareeyaha tiyaatarka qaranka ayaa waxaa loo magacaabay Abwaan Cabdulqaadir Cabdishube maanta oo kale sanadkii 1918kii Charles de Gaulle ayaa loo doortay madaxweynaha dalka Faransiiska maanta oo kale sanadkii 1919kii magaalada Beitlaham ayaa la soo wareegay ciidamada Israa'iil ahaa kadib markii ay ka qabsadeen Falastiin gudahan dhageystayaal xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna maanta waa geyntaas.